markii laga soo baxay meesha dad baa igu eedeeyay waxaad ka baydhay xildhibaan aad isku gobolka soo jeedaan oo waxaad u codaysay xildhibaan gobolka kale ka soo jeeda oo aad igu canaantay anuu nin xildhibaan baan ahay dadku way caayi karaan way hanjabi karaan anaa halkaa fuulay waxaan wax qof wax ka soo qaaday maayo waxa jira siyaasiyiinta beesha dhexe ee u badan reer burco baarintan dabada ka riixay oo doorashada tan ka ahaa qaybta ugu weyn ololaheed waana taa talaleeyay xoog ha lagu keeno dadka reer sool xildhibaan axmed cali casowe oo ka tirsan golaha wakiilada somaliland isla markaasina ay isku deegaan yihiin guddoomiye faratoon oo maanta ka codeeyay ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ugu codeeyay isla markaasina ugu codeeyay xildhibaan maxamed khadar daahir oo isaguna u tirtamayay jagada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada somaliland sidoo kale waxa uu ku dheeraaday xildhibaanku xaaladda muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnayd magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaanu sheegay xildhibaanku inaan bulshada reer sool aan xoog lagu muqunin karin isla markaasina arrintooda lagu dhammayn karo wada hadal iyo sulux anigoo ah xildhibaan axmed xasan cali casowe waxaan maanta ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo codeeyey doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee somaliland ee la dooranayey waxaan u codeeyey guddoomiyaha ninkii uu sharaxnaa maxamed khadar baan u codeeyey waxay u kalifay inaan halkan hadalkan ka soo jeediyo markii laga soo baxay meesha dad baa igu eedeeyey waxaad ka baydhay xildhibaan aad isku gobol ka soo jeedaan oo waxaad u codaysay xildhibaan gobol kale ka soo jeeda oo aad igu canaantay taas ay igu kaliftay inaan miidiyaha hor imaado marka waxaan sheegayaa doorashadan maanta guddoonka ee ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd doorasho saameynta dagaalada ka socda gobolka sool saameyn weyn ay ku leeyihiin guud ahaan somaliland laba aragtiyood baa taalla oo ku saabsan dagaalka gobolka sool aragti odhanaysa ha lagu xalliyo nabadoon iyo wada hadal oo dadkii ha laysu soo celiyo aragtidaasi waa aragti taagan oo dad badan oo reer somaliland ay qabaan aragtida labaadna waxa weeye aragti aaminsan in xoog lagu xalliyo ciidamadu ay xoog ku qabtaan magaalada khasab lagu keeno dadka labadaa aragtiyood somaliland waa laba aragtiyoodoo yaalla mid walbana dad fara badani ay qabaan maantana doorashadan ka dhacday golaha wakiilada falsafadda ay xambaarsanayd filosofiga ay waday waxay ku salaysnayd labadaa arrimood anigu shakhsiyan waxaan qaatay inaan u codeeyo falsafadda odhanaysa nabad ha lagu soo dabaalo laascaanood wada hadal ha lagu doono dadkii aanu isku fekerka ahayn ee aan la codeeyeyna waxay ahaayeen dadkii fekerkaa qabay marka fekerkaas aanu isu keennay dhinaca kalena dadkii u soo ololeynayay waxay ahaayeen dadka qaba fekerka kaa kasoo horjeeda ee odhanaya in meeshii xoog lagu qabto muxuu ahaa waa loo turaa waa in xoog lagu qabtaa marka labadaa arrimood waxay igu kalifay inaan maanta miidiya hor imaado dadkii igu canaantay qof gobolkaagaabaad ka baydhay inay falsafadaasi kaxaysay adigu dee wax kasta ha ahaato anuu nin xildhibaana baan ahay dadku way caayi karaan way ii hanjabi karaan anaa halkaa fuulay waxaanu wax qof wax ka soo qaaday maayi waxaa jira siyaasiyiinta beesha dhexe ee u badan reer burco baarintan dabada ka riixay oo doorashada tan ka ahaa qaybta ugu weyn ololaheed waana taa talaleeyay xoog ha lagu keeno dadka reer sool waa maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a waw wasbiilkii suu fiicay saaxiib wad ka heshaysa ma maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa